halkan waxaa la dhahaa dabay mara jigjiga yar maanta waxaan ku iri baska la saaran yahay maasha allah sagal maxaa leedahay dabay mara wa salaam ina dadka kuma aad iyo aad wax badan suga hadda baska ku jira bas baan saaranahay maasha allah war ilma adeerayaal oo balday hadda sida loo laafiyoonayo waxaan ku iri magaalada quruxda badnayd ee Hargeysa ayaanu dhex laafiyoonaynaa waxaanu u dhaqaaqnay dhinacaa iyo diyaaradii caanka ku ahayd Hargeysa maasha allah tabaaraka allah meeshu waa amni waa nabadgelyo waxaan ku iri dhalinyar baasaaskayga wada fadhida galabtii waa loo soo caweys tagaa waa loo baashaal tagaa waa la isku sasawiraa waaniyo idil dhinaca kaamirada waxaa noo joogta duniyo waxaan ku iri waa la itusayaa oo kaas daliilaya bartaa eeg waa diyaarada cagay leedahay waan u jeedaa maasha allah tabaaraka allah kudhahay magaaladu waa amni magaaladu waa shidan tahay anigoo kaasaa jilbaab macalin dhashareerkiisaan wataa dhinaca kale laamigan ku qabanayna quruxda iyo siday u taalo waad ujeedaa maasha allah soo socda hadafaan oo la faray kama qodnayna keena asxaabi waa arkaysaan hadda meeshii korbaanu kornay waxaan ku yiri waxyaabo badan baa la ii sharaxayaa dal kasta ama wadan kasta markaad tagtidna astaan iyo xusuuso gooni u leeyahay waxyaabahaas oo dhan baa aqrinaynaa ana aad iyo aada ugu farxahay sababtoo ah meel kasta waxay leedahay waxyaaba u gooni ah xasuuso waxyaaba halgan ah oo dadku halgameen waxaasoo dhan ba meesha ku qoran waxaan ku dhahay maasha allah tabaarakallah aada iyo aada baan ula dhacay qaabka quruxda sida wax loo naqshadeeyey sawirada meesha ku yaala quruxda badan ee waxyaaba badan ka turjumaya maanta halhal ayaan suuqadiisa tusi doonaa haddii ilaahay idmo soo socda weli isma gaarin soo baxa waad ujeedaan weli suuqiga sii laafiyoonaya oo la sii socda soo socda soo socda weliga iska waa kana waxaa idin dhahay qeybta khudaartaan dhex maraynaa soo socda maanta waxaan ku yiri dhegahana hana jabaan madaxana hana jabaa duu doono hay iska warar halkee caawo ii soo kaxays intaa lagu keenano waa garda haye haye cadde soo sidaa maaha waaba sidaasba waatana sagalla waa kana ayadoo baashaalayso bay miraafaan tan dalbada ida garana
Thank you very much. Thank you. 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 Th